mid kamida beelaha dega Baraawe ayaa eedeymo kulul u soo jeediyay qaar kamida xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliyeed ayay ka soo jeeday deegaankaasi faafaynta warkaasi Cabdi Kaafi Cabdille ayaa ino haya beeshaane oo kamida beelaha ka soo jeeda degmada Baraawe ayaa shirkooda kaga hadlay walaal ay wadaan qaar kamida xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ee laga soo doortay degmada Baraawe kuwaas oo ay sheegeen inay ka shaqeynayaan colaad hor leh oo laga abuuro raba deegaankaasi odayaasha goobta ka hadlay ayaa waxay sheegeen in arintan ay kamid tahay in la iska horkeeno bulshada Soomaaliyeed magaalada Baraawe ayaa ah magaalo nabadgelyo anaga tii waa ka tagnay waa waran markii indhahayna shanta way xoreentii horey aasaaska ahay Baraawe soo laabanaynaa ma haddii niga xog badan markuu kursi aan qaato ad kasta haddii niga xog badan aniga hawiyinim haysto waxaan duqduqayahay waa dadka asal dhalanay oo ilmadeerta annahay oo berri la iska rabo nin la isbahaysado adoo la iska dhicin iska rabo waxa aniga adoonu waa nimankaas beelkaas haddii isku daydo inay soo hawooto waxaan ku laabanaynaa taariikhdii horey oo noloshii Baraawe ayaa ahayd aniga aan soo nooleynay oo magacan uu leenahay taas aan laabanaynaa gabar iyo igaar iyo waxgarad iyo culimaday hal mowqifan ka nahay hal aragtan ka nahay hal waran ka nahay ragga oo hunhunta wadina halloo diracaawa saxaabada ka maqlay wax la baryaayo ma aha wax la isku tuugayna ma aha aniga sidii waqtigii ilaa aan kaga wali shir ama soo qayb galay laakiin waxyaalaha macnaha ninka oo kuriga ah adduunyan wax kuma leh aakhirin wax kuma leh ragga oo la ammaanay oo jannada ay mubashiriin noogu digay waa niminka adduunyada ay gees u ahayeen ma yeelayno man ogolaahayno waxa mar lamaad anigu mar koowaad mar lamaad mar saddexaad anigu warankayna waa feesin waxaan idin sheegaynaa marka ha lagu midoobo hal aragta lagu naqdo col haddii korkooy kii qaraa waa dhammaad esa haysiga yar yar oo waxba ahayn waa la sahaysaan remiin kastabna inaad sidaa waa sahaysaan waxaana inta badan odayaasha ay ka soo horjeedeen fikradaha siyaasadeed ee adeegsanayaan xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayna ka fikireen danaha bulshada reer Baraawe